انت نهارك جوجتاي انت شاشه انا قد عاوني صبوني سلامينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن ساكا كنمي مغالده دبي بان ساكا كنمي انكو وفتي ككوبن وزير كقرشينتا اني وزير كريم الدبدة وزير كماليه ماريه دكده ان شاء الله تو اي بش مارش اي كو هيد وحن صحيحنا لبا هشيس وادي اد مهمه oo taariikhiya oo midna saddex geesood ahaa midna laba geesood ahaa heshiiska saddex geesoodka waxaanu ku galay somaliland dowladda somaliland oo aanu matalaynay iyo dowladda ethiopia iyo shirkadda db world ee ku taala imaaraadka kasoo jeeda imaaraadka wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday wuxuu inoo suurtagelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaarin lahaa dekedda waan la socotaanoo dhaqaalaha geeskan afrika aad iyo aad buu u korayaa dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan waxaanu u baahan yahay dekada aada badan buu u baahan yahay mid iyo labaoba ka badan runtii baahidiisu marka baahida insha allah faraha badan leh ee waxa dhoofaya waxa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekadu markaa la ballaariyo saddex boqol iska kaashadaan heshiiska kale waxaa laba geesood waa heshiis ay u kala saxdeen dowladda somaliland iyo shirkadda d b world oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha allah biidni illahi alkariim kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan mashaariic dhan waxa looga bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha allah biidni illahi alkariim marka si wanaagsan bay noogu dhacday alxamdulilah shirkadu waa shirkadii hore ee labada geesood wada lahaayeen waa d b world berbera dabcan marka de ethiopia saami ku yeelatay waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkada oo ilaa 80 million oo dollar ethiopia dorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedu inanka somalilahaan imika siday tahay insha allah waynugu filan tahay laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaasho runtii waa ethiopia dekedaa badan u baahanay marka ato waa isticmaalka dekedda iyo de khadamaad aynu samaynayno imika ganacsiga inaka ethiopia naga dhexeeya dhinac buu ka reeran yahay inaku xumaynu ka soo iibsanay waxba kama iibino marka waxaynu ku bedelayna waxway khadamaad inaynu samayno dabcan de waanay maal gashanayaan orta arrinka free zonka jagada imika la siiyey ciidin ma laha waxa weeye imika waa dhul bannaan weeye ciidin muwaadinima degana waa dhul 1,240 hectare ayuu noqonayaa waxa lagu bilaabayaa marka hore 50 hectare baa lagu bilaabayaa marka halkaa dhibaato kama taagna free zonka waxaa maamulayo gacanta ku hayn doonaa shirkadda d b world ayaa runtii maalgashigao dhan samaynaysa jidadka dhismayaasha biyaha korontada waxaaso dhan yadaa samaynaysa waxa weye waa mashruuca free zonku wuxuu barbar socdaa mashruuca dekedda waa laba shirkadood waa laba mashruu horta ujeedooyinkaanu u tagnay runtii kumay jirin hase yeeshe intii aanu joognay waanu ka faa'idaysanay waqtiga waanu saragnay qolada imaaraadka uga mas-uulka ah maxaa ilahda dekedda horta wax iska bedelay ma jiraan inagu sidii aanuusiinay dhulka aynu u qoondeenay inuu bays u noqdo wax iska bedelay ma jiraan runtii keliya waxaa jira in la astaameeyo halkuu dhulku maraayo marka arrinkaasun baa taagan kaasu markuu dhammaadana hawshii caadi bay u soconaysa insha allah usii su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiino heshiiskan aada la gasheen d b wall ee xukuumadda madaxweyne muuse iyo heshiiskii xukuumaddii madaxweyne siraanya la gashay maxay ku kala duwan yihin labadan heshiis waa su-aal wanaagsan weeye heshiiskii hore waxaa heshiis laba geesood ah oo ka dhexeeyey somalilan iyo shirkadda d b world imika waa heshiis saddex geesood ah oo imika de ethiopia soo gashay saas kula duwanyi heshiiska waxaa laaliya waxa ku jira waxaa laaliya wixii dadka muwaadiniinta reer somaliland qaban karaan in reerka somaliland ay qabtaan weyn haddata xilliga dowladda hoose iyada ka mas-uula amniga meesha oo wixii de amni xumaa ka iman karto dabcan de waa ka mas-uul dastuurkuna de wuxuu siinaya awooduu siinaya dowladda hoose iyo maayarkaba intaba hase yeeshee wax mashruuc istaagay yani hawshii socotay rasmiyan xag siyaasadi iskamay taagin xag farsamo ayaa jirta oo marka hore intaan dee deyrkii aan la samaynin in marka hore meel laysla dhigo halkuu maraayo marka waa arrinkaas halkuu maraayo deyrkun baa unoo hadhano runtii kaana marku dhammaado insha allah caadi bi wa